وأدوي الحمد لله حقيقي وحفظ عادة كل إنسان بشي من أودو جدنا الشعب هاي وحالي في تصدر معي كم حي تقول المحافي في جودة وإشبال يضطي بأن الضوالك إشان سلمحة المقبلي كل لي تسكي باشا أخوان مقول شيء أقال لي الصلاة الخوف حتى وانا لو شيء حتى لو واحد لو تيش يقول هيا تسكي لو أول قدرهم ما ينفكوا زي طوق بيالين تسكي قدرهم تعالوا على الله تسكي كل الزوال الشيء إياه dadadan ma la kulantay een dadkan jidka loo galay mise een waa lagu soo sheegay dadkii ka fakadana geedo uu daaran yahay oo qof cil dhaafsatay iyo qof xaqad digmada maxaad ula hoos jibaada qaraxa la kacay mil qoto wada marxi waxa la soo gaasiyay maxaa ka dhacay maxaa dadkii hadda la keenay oo qaraal oo qarax la kacay aan inta kale waxa kale oo dheer oo haddana hadda la soo gaasiyay oo hadda anigu jibta ku jirnaa aan maqleynaa ila qaranahay wada yaan goobo iyo weeyo wadiibada qaadaba iyo ciqoob iyo meesha ila war xoolo iyo xeerku haddana xaq inay nimadi xalay umadti haddu qayaatan umadti ku wadu hayaan oo ina fiye maal haddana beesha inta jooga hadda ay saaca ku dhex jiraan waa tahay ee faafayinka bixi dadkan ee sidee loo dilay mid mid miya loo toogtay mise rasaas ayaa lagu furay markay jidka marayeen dadkaas waa la qabtay labada dhinac ee inflation ku xishay qofkii baawurkii markii laga bixiyay meel baa la geeyay dadkii ila ma ahayn meel kale waa loo soo sheegay haya dadkii meelaha ka imaanay waxa uu hayaa meeshaasna dad baa yimid xag ku faafay xag laakiin sagaalkii tuma qaswa dadka la dilay rag oo kaliya miya mise dumar iyo caruur ayaa ku jira dadka la dilay rag oo badan yahay adiga rag dadka la dilay rag oo badan yahay dumar laba qof baa laga sheegay walaal taniga ma aha dadka la dilay laakiin dadka kale oo rag ah oo haya qasarna gawaarida ee jidka loo galay gawaaridaasu aan degmadii u soo socdaan iyo tuulada hoos yimaada oo adeenalaanta ah dadku dad shacab ah ayaa ku safray oo xoolahoodii inta saartay wixii ka gadmay xooluhu waa qabtanay milka ka soo gateen wixii raashiinahay ku soo gateen oo saaray oo dadkaas xoolahoodii ay ku soo badasheen oo saarayna waa lagu guray dadkiina waa la laayay meesha xaalad ka jirta oo dadku meesha xaalad bil aadan ay wada ka taagneyd ummaddaasna saasay ku dhamaatay dad ka soo badbaaday ma jiraan oo aysan waxyeel la soo gaarin aha waa imisa dadka waxa ka badbaaday dadka hadda waxa warar kale sheegayaan in dad kale oo jidka ku safray oo halka lagu dilay ayda faafayn makaysa qaraatiir haa way gaarin qaraatiir way gaarin qaraatiir si ay u baxay gadaashooda hadana qarax baa hadda ka dhacay oo isbitaalka degmada maxaa soo hadda qarax la kacay hadda saacan taagan ay qarax la kacay 20 daqiiqo ka hor hadda isbitaalka degmada lagaa aa qarax la kacay qarax la kacay gawaari oo qarax kula kacay tuulada degmada hoos timaada hadda qarax kula kacay qaraxaas kulli waa qarax loo dhigay dadkii hore marka laga reebay dadka haatan saaka dhintay oo meenada loo dhigay waa imisa dadka meenada saaka la kacay hadda isbitaalka waxa taala saddex qof dadka oo xaaladdu aad u xaaladda dadkii asbitaan maashi la ilaa balad weyn ka soo baxay oo saddex gawaari ahaa oo qarax meenada ay la kacdanay dadkaas meedkiisa iyo qaawliisa waxna meeshiyeen ilaa la yiri waxna aan gobolka lagu shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u sameysay qiimeyn dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha.